saddexda bilood sidii la sheegay kolba bal la qabanayay laba balna Soomaaliland ay qabatay balkii saddexaadna dawladda Djibouti ayna dhaxaadisay aan Djibouti tagnay ayna dhaxaadiyeen balkii ugu dambeeyay marka lagu dhawaaqay jimcihii saakana wax kale ka soo baxay marka ciisow go'aanka waxaan ku siinaynaa horta xalfadaad u diyaar garowday ma jiro taa horta waa sida waxaan ka hadlaynay dhulkaaga waa lagu soo duulay dhulkii aad lahayd ciisow waa lagu soo duulay dhulku imika ma dhalan waa hore ayuu dhulku iska jiray taariikhdana Seylac district iyo Boorama district ayaa la kala oran jiray dhulka 60kiina xuduudu iska kala lahaa dhulku nin walbana sumad buu lahaa sumadiisu waa la garanaya nin walba sumad uu lahaa waa la garan xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba beel walba waagi hore beelaa la kala lahaa bulaxaar halkay ka noqotay ilaa xariirada reerkii loo dhigay dhagaxa ee beesha Ciise ahayd Seylac district baana loo oranay dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee abayaasha nooga haray in maanta la xalfad ku qabanaysiin dawaad arkaysaa Ciise marka baaqan jeedinayna meel walba oo Ciise joogtid dhulkaaga difaaco waa lagu soo duulay gardara la isku raacay xaqdara la isku raacay waxaan Ciise baaq u jeedinaynaa hadal dambe oo kuwa haray ma jiro hadal dambe aad doon xalfad kale doonti ma jiro dhulkaaga waa lagu soo duulay difaaco meel walba oo joogtina ka soo dhaqaaq dawladdii Somaliland dawladda waxa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan inay dadka xaq u kala sheegaan inay ballanta fuliyaan baan ku naqeynaa tii waxaan ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meesha ka soo baxay kulay sida ku socoto beelo wala yaala dadku waa dad horta waa beelo dadku nin walba reer buu ka soo jeedaa reer walbana dhul buu leeyahay Ilaahay ku abuuray reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyay dawladnimo iyo dhusul lagu heshiiyo la isku darsaday cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro dhul cusub oo imika la qaybsanayo oo 2025 la qaybsanayo horta ma jiro Ciise waa lagu soo duulay hadalku gaaban yahay hadal dambe doontidna ma jiro nin walo meesha joogtid ka soo dhaqaaq sharaftaada difaaco ciidaada difaaco